raacinay ogolaadeen gabadha in dhaqtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inuu tigin lasoo baaro shahwadii lasoo baaro wax kasta laga soo baaro intaasay qanacday habarna waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habar yasoo intaa kuma heshiin ma ree aadanaa tahay ree aadan yaa ka tahay ree ay aadanaa tahay waaye marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhaqtar la geeyo gabadha lasoo baaro ibraahim mudgal haye hadda maqle okay arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in ma taqaanaa dhaqtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro goormay dhaqtar loo diraya gabadha isniinta ma aniga ay la hadlaysaa haa gabadha waqti allaale uu ayaga qabsamaan ila ninkan asagaanu soo eeday soma gabadha ma la hadlaysa ma aqbashay gabadha ma aqbashay diyaaray tahay gabadhaanaa korsadeenaa waardi waa ninkaa waxba kama oga gabadha diyaaray tahay cunugtan daahir gabadha wax ka hadlaysan ma jiro daahir cunugtan waa diyaar waqti allaale waqtigu asaga qabsado annakan reediyaani okay waaya waayahay wax kale oo xumaanaha jira ibraahim oo intaa dheerta intaa xalino ibraahim ka bax muudka ibraahimow muudka ka bax waa ku maqla waa kuma waa ka baxabo wax kale oo xumaana miyaa jirta intaa xaliyo wa cishaanaha dad igu wareeraaya ma wax kale oo xumaanaha jirta hadaa intaa kaa xalino qur-aani hadaay maxaan ku dhahay daahir hadaay maxaan ku ii sheeg markaan wada hadlayni adaa gabadheedi mas-uul iga adaa igu matali karo xilliga qaba adiga warqadda adaan kaa raba dhakhtarka adaan kaa raba adaan kugu kiisha waaya waaya ballanta noo soo sameeya ballanta adaan kuu dhiimay habareer adiga ballan soo samey ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysa haye ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambila-aan aan noqono muxuu ku caabixi doonaa dee waa inuu bubli aniga bubliga abaloji bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan toban kun iyo intaas aad daawanayso toban kun oo qof hortooda waa inuu bubli abaloji ka bixiya nan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaifaysa ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ee imaatu uu ka bixiyo waxaas aniga ida aniga ida ninkan waa soo fariisinaya haddii warkaas uu caddaado raaligelinuu bixinaya marka hadda taas waa naga dhammaatay waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii ninkan ilmihii buu ku hayaa nairobi gabadhii waxay ka joogtaa jarmalka burbaleen badan iyo stressa ka muuqda inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo hawsha kalean gudagelaynaa maya qaar laha kusii ilaah ku sharfo waa sharaftin haye allah ha sharfo waaye buuda ka dhex hadle muuda ka dhex hadlaysaa ibraahim muuda ka dhex hadlaysaa yaabo ma garto wax kaloo aniga ahay male waxaana hooyadeeday ka soo yeereen waa walaasha daadi ka weyneed waay ani walaalkay kama soo yeerin aabbehay kama soo yeerin walaashay kama soo yeerin walaasheeday ka soo yeerin waa gabadha hooyadeed waana daadi ka weyneed maxaad marka adiga maxaad u dareentay maxay dareen kuugu abuurtay hadday dembi noqonayso dadka loo bandhigi doona wixii lagu xukumana waa qaadanaa ma garan ka degantaa jarmalka degaankii aniga waxaan ka deganaa gobolo dhashaysi goolstein xagee u dhowdahay meeshaas hambrugtan anaga agteenaa haye waaye haye haye daahirow daahir almar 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 daahir abow daahirow daahir abow qodob waa hal dhinacuba u dhacayba midda kalen waxaan kaa rabaa gabadha laa dhalay aabaheed ah maasha allah waxaan kaa rabaa adna adeerkeed baa tahay aabaheed baa tahay idaa tahay cid kaa xigta ma leh waxaan kaa rabaa nin waxaa yurubiyaanaa tahay sharci yaqaanaa tahay nin yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay waxaan kaa rabaa arrintaas marka meel iga soo saartid arrinka labeesa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreskeeda meel alla meeshaad ku kalsoonta daahir gabadha iigey ma garati
تو صور تاسع عظمه، غير هي هي صور عظمه هذا، هذا وكيل كا، هذا مسؤول كا، عيد كلام مسؤول لي جماها، مد إلى بلش وكيل لي جماها، أبه وكيل لي جماها، ولا شيء وكيل لي جماها، قبل ده هذا وكيل لي جا، هذا مسؤول لي جا، يجو جاي دد محسنين أه، قبل محسنين أه، إلهي الرسول كذا يقانو، يجو جاي عبد الرئيس يجو بدل مال صومالي جوتو، يجي قبل ما قرأت. طيب صور عظمى واي واش ليس كاي سامرك هذا عليك يا حاسك سي اسكو تي حاسك نيو حاسك نيو حاسك نيو انا حاسك يغ واي وا جعل 10 عنق اي دش قفتان دد اسلا سو قريبان نهي دد اسلا سو جبهديان نهي اني ايدا وها واي و نوع والبو اسلا سو مرني نولش ما غرت واي اد بان او جعل 10 عنق اي دش دا الهي بان كو دارت 2000 نيو كودي ميا aan gurtsada ma garad duwaya marka boo waa islaanteedi ani waa maradeedi maradeedi de maro maxay qabataa daahir maro awrada lagu asurtaa sooma ha qofkun waa maradeedi waa awradeedi san kunna fulaya ugu jacaysha markii la dhoyada ugu jeclahay ma garad duwaya abow marka waa qof dahaba waxana ii dhashay waxan aan ka hadlayay ii dhashay kuwan ila jooga ii dhashay wax la heli kara ma aad baan u jeclahay xooga arrinkan aan isku qabanno been ma fiicna mawta ya daahir hadda maxaa ku qorshaa marka hadda gabadhaanu jarmal bay timid jarmal bay timid ee Nairobi baad joogtaa ilmihi baad ku haysaa hooyo aad baad tahay ayadoo jarmalka joogtaa kumini baad tihiin maxaa ku qorshaa inaad ku laabato Kismaayo waa ku qorshay inaan Nairobi joogo aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa aniga inta waxaan ku joogay maale walaalo waa u jeeda lix cunaga qorta inaad ayro igu jiro waa li soo barakiciyay wax dantii laga dantii rabaa laga lahaado dantii la rabaa laga lahaado dantii la rabaa laga lahaado sababtoo ah gacanteedii dhulka ku dhacday gaari yar oo kaldiin aan lahaa gaari yar oo kaldiin aan lahaa taksi aanan ku shaqeysanay macdar yar ah isticmaana ahay aniga tukan lahay xirfadaas aan aqaanaa إلهي كما قالتها وأنا اللي يوسف كوريي تاكسي غاسن وأكو شقي سناي مرة دات كان إلى بركة حافظها وقادنا مركة أنا أنت وحدا يقول توتر بروسيس نوما صعدو بل في راه دبكنا بروسيس كي أن نلوسو كهينا وحبا نتيجة كمان هاكا وكا إلمي اللي يقعد أحتاج بل كيلجي كيلجي وأجي دا داير كاميرا دا أنت وريجان كوكا كمان كل قد وابد الجيفان إلى مدة والله هذا شداير تونا والله هذا شما قرت tuna daga hada kula hadashay markii abow meeshan waa lagu lugooyay markii runtii dantii la rabaa wax laga lahaado gacanteeda dhulka ku dhacday aan waxaan waan daraysanaa inay ugu dhici doonaan waa ka hadlay anoo kis muqaalkayga daawo Ridwan Isaaq qeyr Allah si ninka waa i taageeray muqaalkayga daawo abow waxa dhacday markaa meeshan waxay noqotay gabadhii walaashi gabadhii aan qabay ma ogaad garaadkeysa wax ka noqdeen waxba jiro ani wixii ma garan karaa abow intaan jooga lama joogi midii kale lama joogi ilmihii ba halkan qorti ugu jira ilaahay baan ku dhaq daqiiqad kama maqnaan karo sababtoo ah waxaan ka baqi in la ilaalsado ilaa hooyadood inay maqantu waa la og dhulka aan joog waa dhul kristan ah majority waa dad madow ah waxaan ka baqoriya gabdhaha iska dhaafay ama wiilasha laga korkoraa ma garatay dibkaasa ees marka gabadhii waxa meel wax ka daareen ma garnaa waa cudur daara bil aadam waa nooc kasta wax u gaari karo waxay sameeyay abuu daahir waxay dhahay fiiri waxba ma haystaanay gacanteeda dhul gacanteedu way maqantay waxay dhahay fiiri ma ogi ma inaan dharka dhiga rabti macnaha ilmaha in lagu waalo maal rabay oo ilmaha dharka aan dhigo ma ogi waxay dhahay way soo wacay waxay dhahay bisha 20 ay mareysa guri naag madow leedan ku jira waa u jeeda daahir guri naag madow leedan ku jira mu jeeda dabaqa waxa waa 5 bisha inaad er 5 bisha u dambeysa guriga madowga hadaan bixin qorta xariiq laga gal dharka wixii kula diin ma aha kula damir ma aha waa dad kristan ah madow ah meel aad luqadi inaad luqadi aad fahanta baa kugu adkaanaysa marka qaarkood aad dadkan lu aaba tahan kaliya kugu adkaanay waxa dhacday waxay dhahay fiiri way soo wacay waxay dhahay ibraahim mi maqlaysa ha inaad roo kuma waa naxa marka soo wacay maxay dhahay ma taqana 20 ee bare bishii abuu waxay dhahay bishan ilmaha biilka inay heli waayaan laga yaabaa ay dhahay ma garad ruuxa ima qabtaan yaa xey waxaas ay dhahay
waxay dhahay bishii ma inay bil ka heli waayaan aan ka baqaa wallaahi oo billaah oo tallaah inaan beeshe kitaab aan gacan saara wallaahi aan ku yiri oo billaah aan ku yiri oo tallaah aan ku yiri toddobaduba allah iga qaada aan ku yiri waa soo wacay waxay ku dhahay bishii brian bishan waxaan ka baqaa hadday dhamaat ilmaha inay bil ka heli waayaan haye yaa inta loogu imaanaa markii iyada halkaasay joogtay inta yaa loogu imaanaa anaal iyo ilmihii aan loogu imaanay inta iyada yaa arkay yaa yaqaan iyada iyada cid taqaana ma leh halkaasay joogtaa halkaas ina adeero joogti yaa yaqaano maya madowga intu soo istaaga haye lete besayango si lacagteeda lese besayango yumbaniyango gurigiigi waayo ku dhiib maxaa sameyni ama lacagtaa siina ama uga bixi hadal kale kama furno iskagama sheekeen waxaan ka hadlaya wax mujaamalo ma ah nairobi daar waa taqaanaa nairobi ani kaagama sheekeynayo ma garad waa taqaanaa waa intaasoo ku socdaashaa ma garad marka walaalo ima qabato waxaas ima qabtaan ilaahay baan ku dhaartay waxaa garan waxaan inuu shirqool ahaan waxaa garan abow ilmihi waa kuwana waa kuwana ilmihi lixdi waa kuwana aawo proceski marka aawo proceski aan kusoo baxnay ilahay baan kugu dhaariyey proceski aan kusoo baxnay aawo daahiro bal adi isweydi adi bal maskaxda ka shaqeysa keligaa go-aan gaar aawo proceski ani go-aankayga yaaba la fiirin iskaba dhaaf soomaali maxamed ha go-aamiso aawo proceski gabadhan keliya lagala baxa meesha gabadhi keliya lagala baxa waay aawo proceski ila brocesa anay igu soo xaraashtay wixiiga aad ku baabi'isay baawurkaygiina aad iga gaday anaa kuu gada haddaad dhihi lahaydna adiga iima gadin adig iima siinin ilmo yaryaraa igu xarir nin keligii hadda ahaan lahaan maanta kama washalaayeenbo keligiiba hadda ahaan waxaana waryaa maqadadaana igu xarirto waxaa la dhahaa bishaan in biilka la heli waayo baan u malaynayaa sanadka afaraada ii socdo bal tiri daahiro kow iyo labaatan iyo kow maalintuu qofkan baxaan ku iri maalintuu qofkan baxaan ku iri ilaa haddan waxaan ku jiraa abuse oo waxna inta ka soo yeerayaan wax wax kuu sheegayna aysan jirin kuwa iyo hoos joogana lagu abuusaya macnaha ma garad ruuxaas ima qabtay soomaali maxamed iyo waxaas inaad aro ima qabtaan waxa wax ay qabta ma aha qofkan ma ogi wax daaray macnaha kun jeer waa u cudur daara kun jeer waa u cudur daara waxbaa jiro wixii aan garan karin waxbaa jiro wixii aan garan karin waxaan ku garan karin dadkii ma la joogi islaantii lama joogi daahir waxaa hadda xog ma caddayn karo sharcigeedaba inuu jarmalka calaama su-aal uu saaray sababto ah way carartay hal sanee maqneed faray swiden ka dhiibatay swiden waa diideen sanadee maqneed gabadhaana lala soo xiriiray waxaa la yidhi hooyada aaw ma joogtay tiri waay intibaan ku sheeg meel kuma sheegi ku dhahay tiri way ku dhahday nimankii dowladda socialki markay ku dhahday waxaa dhacday waxaa dhacday in adeero ma garad socialki aad soo wacay gabanaa yir aaba hooyadaa la yidhi hooyadee meel kuma sheegiya tiri iyadaasaa ku dhahay ku tiri meeshan lix bilood miya markaas waxay ku jirtaa trerin ku jirtaa luuqaddii ay baranaysay ceertii waxbay qaadanaysay trerin ay ku jirtay marka waxay dhe adiga amaxaan gabadhaana lagu soo celinaya laba iyo labaatan bil baa loo qabtay bishii aan garan lahay laba iyo labaatankaas haddee imaan weydo waxaa la yidhi khalaas dhaatada waa ka saareena ma garad dhaatada waa ka saareena ani yaa xogtaan isiinaya marka ani xogtaan iyada la isiinayas iyada la ii sheegayas ani nin la joogo mihi nin la socdo mihi meesha lama joogi meelaan ka gaara ma joogi iyadaa waxaan ila wadaagayso gabadhan marka intaa u socotaa alle waxaa aada ay ku leedahay airlan waxbana kama jiraan mogi gabadha maskaxdeed wax sikaa mogi waxay ku dhahay airlan war airlan maxaa ka socot maxaa ka raadin jarmal sharciyaa lagu siiyey si sharafaad ku imaatay visa lagu siiyey diyaaradaa inta lagaaga qaaday ilaahay baan kugu dhaariyey yurub markii la dhaho jarmal dowladda ka fiicantee waay daahir waa taqaanaa netherlandaa joogtaa haddaana qaldaneen dowladda yurub jarmal ka fiican maxaywaa kanaa hadde abow been maan ka sheega war waxaan ka hadlaya ani been ma aha calaa kulli xaal igaba dhaaf marka waa soo dhammaatay waxaas waa soo dhammaatay ma garad waxaas abow waa soo dhamaataad maba la isku hayo taas xaggaygaani waxaan rabaa in soomaali in lay taageeraa rabaa arrintaas adaan kuu xil saaray gabadheed adaa wakiiliga cidna uguma heebaysan karti waa maqlaysaaniga haddee aniga haddi nairobi waxaan ku joogahay male haddaan aniga horta waxaan u baahanay ilmahan waxaan ku nafaqaysta ma garatay yaa daahir ilmahan isku maqadada saqiirada ah yaryarka laguma shi dhegayso gabadha qabtaan wax ayaa ka horna waa ku caawinaya waxaan ku siinayaa soddon daqiiqo oo aan ku caawinayno
Soomaalnimo dadka Soomaalida ku caawinayaan gabadhnima keenaya laakiin marka hore waa ku nafaqeyna maxaa sida laigu cadowsana maxaa sida laigu cadowsana walaalo maxaan dhihi dadka maxaa godobtaan ka galay dadka godobtaan ka galay maxaa waa yaabay anaa yaabay dadkan godobtaa ka galay samxayti ilmaha yarir xataa adiga godobaan gala ma garanay fatxanoo bismillaahi raxmaan raxiim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الله محمد دبتوضي أفر سنة كل واد محمد دبتوضي الله محمد دبتوضي محمد دبتوضي محمد دبتوضي نبي يقول دعي نبي يقول دعي أفر سنة إله الرب يونيكا إله الرب يونيكا إله الرب يونيكا إله الرب يونيكا والله بالله واد يا كل بعد يا كل بعد يا ربنا توقف كلا تكذب أي موتة توقف كلا تكذب أما جوانا كقادني أما وات إسكندر عيني أما سي أم بايلة أو رحلة إيوان كسر قصو تيس إيوان كسر قصو توقف كدت كدت أو كجوما ده هاي أو وايا نمبر كذا أنا هدي ما يجوا بس أنا يجوا بس بس شو نمبر كذا سو سودريا هاي جربت أمرك بس إدافع وصل حظ لك ها عند قال كان محو عشان شهدك دقال حنو عداوته عداوتك وصلسن عداوتك وصلسن ان دمانين اولادين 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 عن عداوتك وصلسن هاتي عداوت ددك عداوت عن كل محيتي قبلنا مركو هي اي نقطه بوندو قبل واحد سيكا قد وحي نقطة بوندو نمول بقو أنك ناس عضا يدا الله صومرا مد أنا مركز كمال دفاعي كان إلهي بقى إلهي إس كمال دفاعي كان أنا قفك إداد كوكوحي قوة إس كمال دفاعي كان دقالك هل كانت بوك لا واتكو بماني واتكو بابي أنا أكو إبن واتكو بحي إس كمل علي كده أنا قف كان ده كو يقول سكايا وقف كان ومرة دي واي مرة هذه هدي الجوجل الظاهر ظاهر شركة أو تيد هدي الجوجل آت بقولي بدل الظاهر أو دكتور هذا سعودي بتحل كسر قد وا وسوق لنا وانا لقى سارة وسوق لنا وانا لقى سارة ليه كقعد في كذا يا كيس كسر طيب كنا على كسر وأكون صدرة ولا صورة في قاعدة يا كيس كسر طيب واو ماشي هو ادمن كان جلس سوق فيره كصدر لبا حد لبا لبا حد قف كو قرنت هاي في خاطر لبعد مو جوكتي لبعد وهبرتي هبرتي وهبرتي كده دي جريدو بحاسو كين كينا عادي هبرتي نسو قفا كشك سنة كقادة نس عرقنا هال دقيقة دقيقة باني إساقة وا دقيقة هاد بحاكي دقيقة بان مان كوكولا نحضور دو دنبيلا عاي هالي حكومة ولي جي إنا مسارم نين كان نوع عاسي قبل دي عمتو قشي مكرر كويلا تسنة جتا يا تا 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 وحنك الله وح قرصودي معها. وش هذا؟ واه دتك محاولة غلطة. نبي كيا سوق على قدك مركز سوق. وعرا عينه وقادو. يا؟ أديك يا ناكتة أديك وين ده قبتيل ما كله شيء. كس ما يحل برب ما كسر بعدين بس وين ده صهر بحر. هل مران سو هل مران سو بحر غير كي وابرنا الصهر هاي بعدين ما ما خيار عن كنا كسر بحر. واكن داهي واكن الله هذا. السلام عليكم. كسر بعدين وعليكم السلام. ساتاي. في عن سيادة. وفي أنا قبل دمية إلى الله اسمه هايدي. ما يروح أقول على سافرت إيدي سو إيدي. هبريت السلام عليكم سيادة. وعليكم السلام.
وإلى جوجا واحد إلى جوجو نيكي أضاقة هاي إلى جوجو إبراهيم وحو يري جبان دي دي واحد يكون هايات يقول لحظي أو كل دارنا محكمة الشعب كهور تيسة عن كل دارنا وإبراهيم هذا على صاقبت ما تكسر مفقر بحيان إبراهيم صاقبت ما هي إبراهيم الله طولة شوك إشار بر هلا صاصر إبراهيم لما تطول كرة في ريا واحد أقول دارتي أو يري جبان دان قبا وحي يقول تلي جبان دي دي واحد إلا هذا هاي يا gabadh dheedo waxay leedahay hooyo aan bakri ma ahi ee nin oo naag qabo oo gabar iriisa fuulay muxuu yahay bismillaahi markii aaniga kala sheekeysto dhawro ebelo saaney leedahana wuxuu wuri ana ila jeedda wuxuu dhahay haawariyarti markaan dhahana markay dhineed anoo haawariyana seeninkayga wariya u dabci kara gabadha haawar hooyo u ahay na waxa la yiri aniga ugu soo jeesto haye ninkii markaa wuxuu leeyahay gabadheedii ma noola gabadheedii waa dhibaateeyay waa la bagri jibi waxa u baahanahay hadii muslimo jirto in gabadheedii dhaqtar la igeeyo oo la ibaaro adiga marka dhaqtarka diyaar waa loo diyaar waa مركب وقف دي أنا قسم الوحدة يدن منهن قسم الوحدة المية منهن ما قرأت إيه وحلو أسجد ديار كل هاي أنا قد ديار أكون ناقة بدأ بيوم دكتور هاللي جي حتى أنا قد داير على سوين تأوي دي حتى دكتور كون جالس ديار أكون ناقة أوكي واي على صعب تبرين شوك مركب على صعب أخذته بلا سجد واي هدي لا أصهر نكا طيب داهر أنا وأكوش يا داهر أنا هري أكوش يا دكتور وحيد دينهن مجرته أوكي إيش ninkii la yiraahdo maxamed daawud soo qabaday ibraahim keen halka aan kala goyne hadduu ka baxdo qadkii soo celi suuq daahira wa soo celina suuq war hadda iyaa tuura ninkii la yiraahdo qof aan remove siisay nin dadkan maxay ahaayeen iyo miskin joojiyay kiiska dadka mudrafku ku hayna ka wada iyo anoo ku arkay inuu maxaa u remove gareeyay ninka ninka heysta ka qaado mid kale waxa laga yaabaa telefoonka inuu ka dameeyay bal waxa aad ka wacay fiiri bal arman aan